Masuuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta reerkii ka joojiyay marka magaciisu yahay Hoxa oo ah nooca xoolaha nool u qaada wadamada Khaliijka. Markabkani oo saddexdii habeen ee u dambeeyay ku xidhnaa dekedda Berbera, xoolihii loogu talagalay inuu qaadana qaybo ka mida la saaray ayay kadib ciladii ku timid dhinaca farsamada rarka ahi ayaa ku timid, taasi oo keentay in markabkani dheeliyo. Waxaanay dhakhtarka gaarka ah ee xoolaha dekedda Berbere ka dhoofaya Dowlad Maxamed Faarax iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga gobolkan Saaxil Cabdikariin Cismaan Ciise amreen inaan neef dambe la saarin, waxaana markabkan xoolaha loogu talagalay inuu qaado markii hore ay ahaayeen in ka badan 3,000 oo neef oo isugu jira geel iyo lo'. Kadib amarka mas-uuliyiinta xanaanada xoolaha, waxaa markabkani Hoxa la saaray 1,700 oo neef oo geel iyo lo' isugu jira. Waxaana inta badan bannaanaha xeryaha sare ee loogu talagalay in xoolaha la saaro ee markabkani leeyahay. Waxaanu markabkani isla goor dhaweyd ka goostay dekedda Berbera isagoona ku sii jooda dalka Cumaan ee uu qaaday xoolahaasi. Wakiilka markabkani Hoxa, Sheekh Axmed Sayid, iyo kabtanka markabka ayaa markabka dushiisa kula hadlay warbaahinta, kana warbixiyey xaaladda markabkan la soo gudboonaatay ee xoolaha lagaga joojiyey ay isla qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam. Horta markabka habeenkii ugu horreeyay waa jirtay 3 habeen oo ay xalay ka mid ahayd, laakiin xalay fiidkiibu dhammaaday, xalay fiidkiibu dhammaaday. Laakiin rarkiisa caadiga ah wuxuu socday 2 habeen oo ka horreeyay. Habeenka ugu horreeya rarku nooma suurtoobin, sababtuna waxay ahayd xagga hoose waxaa la rabay in geel la dhigo. Geela marka markabka la saarayo waxaa lagu hoggaamiyaa awr bayrood la yidhaahdo. Awrtaa bayroodka ahi waa awr layli goysay oo aan cabsan ahayn oo aadid ahayn. Taas baa lala horgalaa ilaa xeryaha hoose. Awrtii nooca ahayd baa geela laga waayey. Waqtigii saasuu nagaga lumay, waagii markuu dhawaaday maxjarkii markaa laga raadiyey awr geel harsanaa baa laga dooray, xaggaasaa laga keenay. Sidaa awgeed baa horta habeenka hore waxba nooma rarmin. Waxaa noo rarmay 200 awro keliya iyo 350 lo' aa noo rarmay. Xalayto habeen hore ayaa marku si fiican u rarmay oo noo xisaabsan. Cilladda habeenka horena taas weeyaan. Xalayna markabka waa habeenka ugu dambeeya la rarayay, fiidkii baa laga joojiyey isagoo rarkii u qaadi karayay. Saadimka aad ka aragtaanba xeryaha ay bannaan yihiin, dabaqyada qaarkoodna waxba la saarin. Rarkana waxaa naga amar nagu siiyey ka joojiyey dhakhaatiirta, waayo markabkii baa dheeliyey, waa uu ruxmay. Mar hadduu markabku ruxmo dheeliyana miisaanku ka luma, wuxuu halis u yahay in isagu la dego, badeecadana la dego. Maraakiinta marka la rarayo waxaa lagu raraa kaargoo balaan, waxa culus maaha, waxba waxay ka culisi ma, hoos la mariyaa adigu. Badeecaddu waxay noqotay badeecad kala duwan oo loo waaweyn iyo geel waaweyn baa u badan. Waa geel waaweyn, loo waaweyn. Marka habkii loo miisaami lahaa ayaa khaldamay. Saa awgeed baa dabaqii shanaad markii rarka lagu bilaabay ayuu marka ku dheeliyey, uu ruxmay. Waxaanay markaa dhakhaatiirta lagu amreen inaan ka joojino rarkii oo intaasuu marka caawa lagu daayo. Tiriibka dambe uun maaragtay marka dambe la rarayo uun markaa sida uu rarmayee uu ku nabadgelayo waxuu qaadi karana uu ku qaadaya markaa loo raro. Markabkani wuxuu qaadaa Berbera, waa ka rarnay Suudaan, waa laga raray. Anigu ka wakiil ahaan Berbera geel iyo aadh iyo lo'ba waan saaray. Muqdisho waa laga raray. Geela waxaanu ka saarnay 2,300 ayuu geela ka qaadaa, 2,300 buu geela ka qaadaa. Lo'da wuxuu ka qaaday oo la saaray 3,000 oo dibi baa la saaray. Adhiga waxa uu qaaday, adhigaygana aan saaray 8,300 waa saaray, 9,300 waa saaray. Marka kabaasatigiisa caadiga ee adhi iyo geel iyo lo'aan caynkaas weeyey. Laakiin hadda waxaa saaran, lo' tiradoodu gaadhaysa 900 oo neefaf ka dhiman yihiin oo dhammaanteed raqab waaxid ah, number one ah, saa sawirka ku aragtaa dhammaan number one oo culus, iyo geel ah isaguna 8,420 oo isaguna in yar mooyaane raqab waaxid oo geel ah waaweyn aad arkaysaan. Waa geel aad u waaweyn aad arkaysaan, weeyaan neef hore 3 buu dhigma ayaa hadda saaran. Wixii intaa ka badanna si aan markabka markaa nabadgelyadiisa iyo xoolaba u ilaalino ayaa looga joojiyey dhakhaatiirtana tacliimoodkeedii amarkooda baan qaadan. Madmuura salaamti albikhra, miya salaamti albikhra tamam, ma fi mushkila abadan abadan, bas alawzan awal shay ma ajat mazbuta. Ihna saaxniin 600 jamal ala asas 400 yikunu kbar, mish inu alwaxd yikun 1 tan, jaybin 600 كبار 600 احنا هنضربهم على 3 يا حاج قد يعملوا دول 600 قرن. لا
الشمل شمل العاج 824 لا يعني كم يعملوا 600 كبيرة isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Cabdikariin Ismaan Ciise iyo dhaqtarka gaarka ah ee dhowfka xoolaha dekedda Barbare ka dhoofaya Dawlad Maxamed Faarax ayaa iyaguna si cilmiyeysan u faahfaahiyay sababta ay markabkani xoolaha uga joojiyeen iyo xaaladda la soo gudboonaatay horta marka ugu horeysa nabadgelyada xoolaha iyo nabadgelyada maraakiibta ayaa ugu muhiimsan iyo inay si caafimaad qabaan inay ku gaaraan muxuu ahaa meesha lagu talagalay hababkan imika la sameeyey muxuu ahaa informationka kala qaatay wakiilkay ayaa meesha khalad keenay sababtoo ah inaga nagu khasabtay inaan go'aanka inaan qaadnaan oranno xoolihii intii lagu talagalay la doonayay in la dhoofiyo saasaynu ku joojinay go'aankaasina waan isku imannay waan ka wada tashanay markabkaasi khatar buu geliyaa haddii intii lagu talagalay in la saaro wasaaradda xanaanada xoolaha meesha waxay u joogtaa si ay u ilaaliso amaanka xoolaha markii la dhoofayo iyo amaanka markabka iyo dadka saaran markii tagayaan gaariyan meeshooda kaas waa qodobka kale wasaaradda xanaanada xoolaha mar walba si hakar la'aana ayay uga shaqeysaa sumcadda dalkeena muxuu ahaa dhaqaalaha koobaad bay ka shaqeysaa dhaqaalaha koobaadna waa xoolaha in war khaldan iyo war aan la hubin oo aan sideedii ugu talagelin meesha la soo gudbiyo maaha wax la ogolaani karo waa amnigii dalkeena weeyaa waa sharafti dalkeenana weeyaa arrimahaasoo kale maaha arrimo lagu ciyaaro marka sidaa awgeed arrimahaas inaan u ilaalino iyo wixiinaan u ilaalino sidaa awgeed baan ugu qaadanay go'aankaas inaan xoolaha la dhoofin oo aan la saarin xoolaha tiradoodii lagu talagalay markii ugu horreysay marka kan guusa waxaan ku joojinay xoolihii uu qaadi lahaa tiradii saxda ah ee hore u qaaday ee uu dikada Barbare ka qaaday ee uu dikada Suudaan ka qaaday ayaan ku joojinay inuu intii hore uu qaaday uu qaado sababtoo ah waxa taangiyada biyaha ee markabka oo aan balaas ah ayaa kaliftay inaan joojino iyo xoolihii oo cargo blanki khanka u hooseeya dabaqa u hooseeya oo loogu talagalay geel yaryar ayaa waxa la geliyay lo dibi miisaankeedu aad u sarreeyo sidaas darteed waxaa lumay baalanskii markabka ayaa lumay marka markabkan oo hore u qaaday 3,000 oo dibi tagada Barbare ka qaaday iyo 2,300 oo geel ah oo ah xajmiga uu qaadi karo ayaa iminka waxaa saaran 826 dibi 826 awr iyo 896 dibi ayaa saara waa wax ka yar 900 midkiiba ayaa saara sidaad aragtaanna dabaqan nagu sarreeya iyo kakasii sarreeya labaduba way bannaan yihiin annagaana joojinay sababtaan u joojinayna waxa weeye cargo blanka oo khalkhalay marka ku inuu socdo 3 habeen waxa keenay habeenkii u horreeyey waxba may rarmin wax rarmay may jirin oo cargo blankaas dabaqa hoose ee loogu talagalay geela ayaa waxa galay dibi baa gashay marka khalkhal baa keenay shaqadu way istaagtay habeenkii ku xigay roob baa yimi sidoo kale cargo blankaas markabkii wuxuu ku keenay ambalaas marka waxa keentay in lasoo saaro xoolihii hore galay marka intii la celcelinayay xoolaha kuwii hore laga soo saarayay ayuu waqti qaatay manay dhicin dhinac ceed uu soo baxdo xoolaha calafkii uu saaray cawskii sida kamaradaba ka muuqata biyihi way u saaran yihiin isla habeenimadu unbaa intaas soo hadhana maxjarka aan ku celinaynay iminkana saasuu ku baxaya wax iladana ma jirto wax dhibaataana ma jiraan markabkani oo aanu fuulay ayaa waxa inta badan bannaanayd xeryaha sare ee loogu talagalay inuu xoolaha ku qaado kuwaasoo ay ka joojiyeen xoolaha mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysigu kadib markii markabkaasi dheeliyey isla markaana ay wax ka qaldameen qaabka loo rarayo maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv Barbara hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.